مدحوين كوينك بونتلان احمد عثمان علمي كراش وهليان حبنا كاترسن كل يا شكل دوان الدولده يودا دقيمه كلا دوان ايا او هينا يديان كسا حميغاك هبين كي صدحات ايا كو غوليسين لبد دينا كو قنعيان حبتوچين هردعه ودا هذا لا يسوغي يمادو سي لو دمهي حالده اولاديد اي كو سو نوقنوقتي ديان كسا حميغاك وزير كعافيمادك بونتلان دكتور جامع فارح oo kamid aha wasiirada hawshan ku jiray ayaa faahfaahinaya halka wax marayaan iyo kulamada kala duwan ee la qaateen dhacyada kala duwan ee ku diray deegaanka saaxmeeyag waxa maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii koobaad 2022ka aanu halkan ku qabanayna shir jaraa'id oo uu igu weheliyo wasiirka wasiir ku xigeenka wax barashada wasiir dijana annaga oo matelayna waftigi ballaadna ee uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha ee madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo aanu halkan ku sugannahay maalintii afraad goobta aanu ku sugannahay waa deegaankii dhawaan ay dhibaato ku dhaxmartay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaankan waxaanu leenahay marka koobaad intii dhimatayna Allah uu naxariisto inta dhaawacayna ee Allah bogsiyo ee safarka yagan oo madaxweyne ku xigeenku hoggaaminayay waxay ahaayeen wafti aad u ballaaran ujeedada ay halkan u yimaadeen ay ahayd in ay dirirtaas iyo dagaaladaas ee qaboojiyaan halkaan ku joojiyaan intii aanu joognay waxa runtii ka dhaqan gashay halkan ee xabad joojin labada dhinacba ee taaso keentay deegaanku in laga dareemo xasilooni baahan waxaa noogu xiga insha Allah oo maalinta bari ah aanu rabnaa inaannu ka qayb galo gogol uu madaxweynu ku xigeenku fidiyay isaga oo wakiilka dawladda Puntland gogoshaas oo ay isugu imanayaan isimada iyo uqaasha ay sida tooska ah ay u qusayso dhibaatadani wajiga labaad arrintan ayaa lagu wadaa inay noqoto kala qaadista ciidamada iyo wada hadal si toos ah u dhaxmara dhinacyada ayna garwadeen ka yihiin madaxweyne ku xigeenka Puntland iyo bahda dhaqanka oo iskaashanaya Yuusuf Maxamed Maxamuud warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Garowe.